بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنو ونكسن داود يا الميل شوكتان هل كان يوم تي في كسر وادا برامج كنا فلان قين تحوك تعلمك وأفرط منك بيش جن ورسنة كلا سدح برامج كنا داود يا بدأ أي ندرة كسر هدي الله أود لا أورها اورا لكن اورا لكن روش كأمان تجن تلدي وقول عصلا كجراء عي مركل مجال العاصمة دا, دا يوكرين كيف مراكن كأو بالله بس تركيا xilli baiden uu ka codsaday kongareska maraykanka inuu ansixiyo heshiiska f sxten ee turkiga waxaan idiin heynaa warbixino dhinacyo badan taabanaya oo arimahan ku saabsan daawadayaal mar kale soo dhawaada daaad fala hadiad nagu cusubta nagusoo biirjenal surbnsr frg malelkasia unoqoto daawadeen ugu horeya maxadsanid barnaamijka anu gudagalanay arimaha dagaalada aynu ku bilaabanaa caasimadda ukrain ee kif ayaa maantaoo sabti ah waxaa lagu garaacay gantaalo cusub oo ruushku leeyahay iyadoo xaala deg deg ah lagaga dhawaaqay dhowr gobol oo ukrain ka tirsan saraakiisha ukrein ayaa ku dhawaaqay in weerarada gantaalada lala beegsaday xarumaha kaabayaasha ee magaalada waxayna dadka deegaanka ka codsadeen ka in ay gabaad ka dhigtaan guryaha sidoo kale qaraxyo ayaa laga maqlay gobolka denibro waxaana magaalada laga maqlay dhawaqa seeriga digniinta oo dadka looga digayo duqaymahan dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaaladan waxaa ka dhaacaya waxa mawjado duqeymo ah oo ruushka kuna garaacayo gantaalada iyo diyaaradaha aan duulyaha lahayn kuwaasoo burbur weyn u geystay kaabayaasha dhaqaalaha ka gaar ahaan shabakadaha korontada iyo biyaha dhanka kalena wariyaha al-jazeira ayaa sheegay in saakayto xaalad rejignaan oo dhanka cirka ah looga dhawaaqay gobollada khirzon zabroshai maicolif o odesa ee koonfurta ukrein dhinaca kale maamulka gobolka waqooyi bari ee kharkiif ayaa ku dhawaaqay in aaga warshadaha ee magaalada lagu duqeeyay saaka fargantaal oo stre handareed oo ruushku leeyahay koonfurta khirzon hogaamiyaha militariga ukrein ayaa sheegay in ciidamada ruushka ay xoojinayaan dhufaysadooda difaaca ee ku teedsan daanta bari oo ay ka maamulaan webiga dinibro tan iyo markii ay ka baxeen magaalada in ka badan bil ka hor afhayeen u hadlay ciidamada ukrein islamarkaana kusugan magaalada laguna magacaabo yefgeni yerin ayaa sheegay in ciidamada ruushku ay ka jawaabayaan duqeymaha joogtada ah ee yukrein ay ku hayso goobahooda iyaga oo duqeymo ku garaacaya goobihii rayidka ee dib looga qabsaday iyagoo isku dayaya inay cadaadis saaraan dadka ku haray deegaanadaasi waa sida uu hadalka u dhigay geesta kalena haddii aynu no, eegno wasiirka arrimaha dibadda ee talyaaniga antony tajani ayaa sheegay in roma ay taageersan tahay dadaalada ankara ee lagu xalinayo khilaafka udhexeeya ruushka iyo yukrein mas-uulkan talyaaniga ah ayaa u sheegay wakaalada wararka anodol mar uu ka hadlayay booqashadii uu dhawaan ku tegay magaalada ankaraa in marka loo fiiriyo xiriirka uu turkigu la leeyahay dhammaan dhinacyada ay ka dhigan tahay in door muhiim ah uu ka ciyaaro xasilinta khilaafka u dhexeeya ruushka iyo yukrein isagooo sidoo kalena ka hadlay dhibaatada ka taagan dalka libiya wasiirka oo qiimeynaya iyo lalka ugu muhiimsan ee laga leeyahay xiriirka turkiga iyo talyaaniga ayuu waxa uu yiri waxay ku salaysantahay xiriir dhaqameed iyo aqoonsiga mediteraneanka ee caadiga ah iyada oo loo marayo wadahadal siyaasadeed oo mirodhalah iyo xiriir dhaqaale iyo ganacsi oo sii kordhaya sidoo kale isweydaarsiga fifircoon ee udhaxeeya bulshooyinka rayidka ah isagoo ku nuxnuxsaday in xiriirka labada dhinac uu soo hagaagayo muddo kadib wasiirka arrimaha dibadda ee talyaaniga antonio ayaa waxa uu dhinaca kale shaaca ka qaaday in ganacsiga labageesoodka ah ee labada dal uu gaaray heerkii <hair> ugu sarreeyay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay isagoo muujiyay sida uu u rajeynayo inuu gaaro shan iyo labaatan bilyan oo dollar inta lagu guda jiro sanadkani waxa uu intaasi ku daray iyadoo turkiga uu yahay wadanka ugu horeeya ee dhaqaalaha iyo ganacsiga ee talyaaniga waxaan si buuxda u wadaagnaa yoolka lagu gaaro ganacsi laba geesood ah oo ku kacaya soddon bilyan oo dollar sanadaha soo socda sidoo kalena waxa uu yihi iyadoo looga mahadcelinayo inay jiraan kun iyo shan boqol oo shirkadood oo talyaani ah oo ku sugan turkiga waa inaan ka shaqeynaa sidii aan uga faa-iideysan lahayn fursadaha silsiladaha sahayda ee adduunka oo dhan wasiirka arrimaha dibadda talyaaniga ayaa waxa uu carabka ku adkeeyay in talyaaniga iyo turkiga ay isku aragti ka yihiin arrimo badan oo dhanka ammaanka ah waxaana uu yiri labada dal waxaa ka go-an inay sare u qaadaan xasiloonida caalamiga ah iyo midda gobolkaba waxa uu raaciyey waxaan leennahay fikrado wadaag ah oo ku saabsan maareynta socdaalka gobolka mediteraneyaanka waxaan diyaar u nahay in aan si dhow uga wada shaqeyno la dagaalanka argagixisnimo nooc kasta iyo muuqaal kasta iyo sidoo kale ka ganacsiga dadka iyo xoojinta wadooyinka sharci darada ah waxa uu tilmaamay in iskaashiga dhaqan ee labada dal uu sare ukacay kadib markii uu dilaacay cudurka covid nineteen gaar ahaan kadib heshiisyada iskaashiga ee lagu kala siixday qaab dhismeedka midooda yurub taasoo muujineysa in tirada ardayda turkiga ee wax ka barata jaamacadaha talyaaniga ay aada u kordheen dhibaatada ukrain isagoo ka hadlaya dhexdhexaadinta turkiga ee dagaalka ruushka iyo ukrain wasiirka arrimaha dibadda e talyaaniga waxa uu yiri rooma maanta waxa ay taageersan tahay dadaalada gorgortanka ee ankara ee lagu xalinayo khilaafka socda ee u dhexeeya ruushka iyo ukrein isagoo intaasi ku daray marka loo fiiriyo xiriirka turkiga uula leeyahay dhammaan dhinacyada turkiga wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa bilowga geediso codka wadaxaajoodka nabadda waxaana muhiim ah in dhinaca ruushka uu sii wado ka hadalka shuruudaha dagaalka kadibna kiif ay furto wadaxaajood nabadeed oo cadaalad ah oo weliba si buuxda loo wada leeyahay antony ayaa waxauu ku nucnucsaday inaysan nabadi jiri doonin cadaalad la-aan wuxuuna intaasi ku daray turkiga iyo kooxaha kale ee caalamiga ah waxaa hubaal ah inay wax ka bedeli karaan heerka diblomaasiyadeed heshiiska badarka ayaana ah tusaalaha ugu muhiimsan ee arrintan talyaaniga waxa uu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay natiijada wanaagsan ee kasoo baxday geedi socodkii fudeynta oo ay ankaro hogaamineysay ee wadaxaajoodka ayuu yiri sidoo kalena antoni ayaa tilmaamay in talyaaniga uu bilaabay wadahadal heer wasiira oo ku saabsan sugnaanta cunnada ee gobolka mediterraneanka iyadoo taageera ka helaysa hay-adda cunnada iyo beeraha ee qaramada midoobe vaw wasiirka arrimaha dibadda talyaaniga ayaa waxa uu ku tilmaamay turkiga inuu u ogolaaday inay si wada jira ushur guddoomiyaan hindisahan oo uu door wax-ku-ool ahy ka qaato qeyxidda iyo hirgelinta iskaashiga dalalka mediterraneanka si ay u wajahaan dhibaatooyinka ka dhashay arqaladeynta ganacsiga badeecadaha adduunka ee uu sababay dagaalka isaga oo carabka ku adkeeyay intani ay tahay cadeen kale oo muujinaysa xoojinta xiriirka labada dal sidoo kale wasiirka arimaha dibada ee talyaaniga ayaa sidoo kale dhanka dhibaatada libiya waxauu kayira xasiloonida libiya waxay muhiim u tahay xasiloonida gobolka mediterraneank oo dhan iyo sidoo kale garabka koonfureed ee naato talyaaniga iyo turkiga waxay wadaagaan go-aan adag oo ku saabsan madaxbanaanda libiya madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale midnimada qaranka labadeena dal waxay kamid yihiin saaxiibada dhaqaale ee uguweyn libiya labadeennaba waxaan dooneynaa in aan aragno liibiya xasiloon oo barwaaqo ah ayuu raaciyay hadalkiisa waxa uu tilmaamay in dalkiisa uu marar badan ku baaqay in doorasho xor iyo xalaalah ay ka dhacda libiya isaga oo leh turkiga iyo talyaaniga waxay si buuxda u taageerayaan dadaalka qaramada midoobay ee lagu fududeynayo xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo liibiya ah ugu dambeyntiina hadii aynu eegno wargeeska wall street journal ee kasoo baxa mareykanka ayaa sheegay in maamulka madaxweyne joi beden uu ka codsan doono kongareska inay ansixiyaan iibinta diyaaradaha dagaalka f ee turkiga marka lagu daro heshiis kale oo lagu iibinayo diyaaradaha dagaalka jiilka cusub ee f tir ee greega wargeeskan oo soo xiganaya mas-uuliyiin mareykana ayaa sheegay in maamulka beden uu isku diyaarinayo inay ansixiyaan kongareska heshiis la qorsheeyay ee turkiga kaasoo lagu qiyaasay labaatan bilyan oo dolar dhankeedana wasaaradda arrimaha dibadda mareykanka ayaa sheegtay in turkiga iyo gariiga ay xulafo ku yihiin nato balse aysan kala hadlin iibka diyaaradaha difaaca ka hor intaan ogolaansho rasmi ah ka helin kongareska ankara waxaay u gudbisay washington codsi bishii octoobar laba kun kowiyo labaatan si ay usoo iibsato afartan diyaaradood oo f sxtin ah oo ay sameysay shirkada mareykanka ee lockhead martin iyo qalab loogu talagalay diyaaradaheeda dagaalka si ay u xoojiso ciidamadeeda cirka kadib markii ay ku guuldareysatay inay iibsato diyaarada f i wargeyska wall street journal ayaa sheegay in labada heshiis ee turkiga iyo gariega ay kamid yihiin hubka ugu badan ee mareykanka laga iibiyo sanadihii u dambeeyey jariirada wall street journal oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta ayaa sheegtay in ansixinta kongareska ay ku xiran tahay in turkiga uu ansixiyo in sweden iyo viland ay kamid noqdaan nato kubiritaanka sweden iyo viland ee isbahaysiga waxay u baahan tahay ogolaanshaha dhammaan soddonka waddan ee xubnaha ka ah turkiga ayaa labadan dal ka codsaday in ay iska kaashadaan dhowr feel ka hor inta aan loo ansixin inay xubin ka noqdaan nato gaar ahaan inay ka caawiyaan inay gacanta ku dhigaan inay gacanta kudhigaan xisbiga shaqaalaha kurdistan iyo kooxda fehola golan oo ankara ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen iskudaygii afgambi ee sanadkii laba kun lix iyo tobankii aragtidaada daawada qeybtoose omintige noogureer mahadsanid barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawaneysee marhaati tv anageyntaas barnaamijkakan xigeyntaa kukulmeyno nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu